hadalhaynta ugu weyn ama wararka ugu weyn warbaahinta Soomaalida iyo kuwa kale ee caalamka maalmahan bay hadalhayeen waxa weeye dhibaatada ciidamada Soomaaliya ee dhanka mushaarka iyo gunnada ka haysata iyo xukuumadda Soomaaliya oo markasta oo arrimaha ciidamadu ay ka hadashaba sheegaysa inay bixisay xuquuqdii dawladda ee ciidamadu military way lahaayeen su'aalaha ugu badan ee dadka isweydiinayaan waxa weeye maxaa ciidamadu keenay inay ka soo baxaan furmahooda dagaalka oo ay magaaladii iyo meelii ku dhawaa xarunta madaxtooyada oo Muqdisho ah ay yimaadaan oo gobollada shabeellooyinka ka soo baxaan haddii dawladdu mushaar bixisay maxay siiyeen ciidankan waxaana idin haynaa xog ku saabsan arrintaasi ciidamadu ugu dambeeyay maanta waxay ka soo baxeen degmooyin iyo deegaano ku yaala gobolka shabeellaha dhexe meelaha ay ka soo baxeen waxaa ka mid ah duuleedka magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle iyo sidoo kale degmada Mahadda ee gobolka shabeellaha dhexe oo tuulooyin badani hoos yimaadaan iyo sidoo kale waxay ka soo baxeen deegaano kale oo Caadale iyo gobolka meelo kale oo ka mid ah ciidamadaas oo ku soo wajahnaa magaalada Muqdisho maanta waxaa mar dambe oo la hadlay lagu amray inay isugu tagaan xero hiil weyna la yiraahdo oo ku taala degmada Balcad ee gobolka shabeellaha dhexe waxaana loo diray wafdi uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda amniga ee Soomaaliya xilliban Maxamed Abuukar Islow waxaana ka mid ah wafdigaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta Sheekh Daahir Maxamuud Geelle iyo amaan duulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jeneraal Wadwa waxaa la sheegayaa in kulan saacad qaatay oo la isku mari la'yahay ilaa waqtigan in magaalada Balcad ay kula qaateen wafdigaasi xubno saraakiil ah oo iska soo xuleen ciidamada maanta gudood ka sameeyay waxyaabaha ugu waaweyn ee la isku hayaayna waxa weeye tabashada ciidamadu iyo warar ay sheegeen in lagu been abuurtay oo ah in la yiri wax ay qaateen xuquuqdooda iyadoo aanan mushaarkii la siinin afar qodob ilaa shan qodob ayaa la sheegayaa in wasiiradu ay u sheegeen xubnihii ciidan oo ay maanta la kulmeen waxayna kala hayeen in wafdigan ay wakiil buuxa ka yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loona soo diray inay dhageystaan tabashada iyo caqabadaha ay ciidamadu ay wajahayaan waxaa kaloo ciidamadaas wafdiga ay u sheegeen qaladka in dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay leedahay wixii hadda ka dambeeyayna la sixi doono waxaana laga dalbaday inay dib ugu laabtaan furumihii dagaalka ay ka soo baxeen ee shabeellaha dhexe waxaa kaloo saraakiishii lala kulmay wafdigan wasiirada la sheegayaa inay u sheegeen ama ay kala hadleen in dawladdu ay sida ugu dhaqsiyaha badan aagagga hore ee dagaalka oo ciidamadani ka yimaadeen ay geyn doonto raashin ay ciidamadu halkaasi ku sii joogaan oo ah garaamkii ciidamada oo saacado kooban uga daba imaan doona ama looga daba geyn doono markay dib ugu laabtaan aagagooda dagaalka waxaa kale oo xubnahan la sheegayaa in talisyadii ama saraakiishii ay la kulmeen ay ku wargeliyeen in mushaarka wixii qaatay ciidamadu dawladdu ay dib u habeen waa mushaarka wixii aan qaadanin oo ciidamada ka tirsan in dawladdu ay baari doonto ayna sixi doonto sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa kaloo ay xubnahan ay ka dalbadeen ciidamadu in ay u hoggaansamaan amarka wasiiradan iyo amaan duulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kaas oo ah amar ka yimid madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidamada saraakiisha iska soo xuleen wafdigan kulanka la qaata ayaa la sheegay inay dib isugu laabteen ilaa hadda ma jirto natiijo sax ah oo ka inayna hayso oo ay dhinacyo isku afgarteen laakiin warar hordhaca oo la helay waxay sheegayaan in u badan tahay in ciidamadu ay saacadaha soo socday dib ugu laabtaan agagii hore ee dagaalka ee gobolka shabeellaha dhexe wafdigana ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya haddaba maxaa ciidamadan ku kallifay inay soo baxaan maadaama aysan ku cusbeen in ciidamada Soomaaliya mushaar la'aan ay soo wajahdo dhowrkii sano oo dalka burburka ku jiray ee dowladii ku meelgaarka iyo kuwa federaalka hadda jiraba caqabadaha mushaarka dhankiisa ay taagnaayeen waxa ka waramaya laba askari oo ka mid ah ciidamadii maanta Balcad soo gaaray aniga oo ku hadlayo afka xoogga dalka Soomaaliya waxaan meeshan ka sheegayaa horta halkaanna waxaanna ciidamo gudooda waxaan ka soo gudubnay baradi aan ku nool aan ku joognay iyo difaacyadi aan ku jirnay waxaan naga soo baxshay difaacyada inana waxa kamida ama nagu kalifay qaajo jirtaa ugeed ana waxa xoogga dalka Soomaaliyaadan kamida waxaan ka tirsanahay in badan dawladda ilaa Cabdullaahi Yuusuf ilaa maanta inta ka dhexle difaac kama bixin hal habeenoo qura gurigaygu ma hayo ilaa alaanadan dawladdi maanta waxay nagu samaysay wax la mid ahna ma soo marin anigu waa soo marnaa koo 9 bilood mushaar la'aan maanta waxay noogu dartay 4 bilood inaan mushaar qaadan inaan garan qaadan inaan iidan qaadan taasuna waxay kalifi kartaa inaan dadkii mas'uuliyadda naga saareed oo shacabka inaan dhacan askari hadduna xuray oo xuquuqowna lahayn ayna dawladdu magnayn
أين الدلعات أين لهين أين جراسي أين لهين أسكري واح والباء أمنا أنت أصنع مصمين وأدل هذا هيني وأسكر دورين حارنتها دبات هذا عن شعبك وجيسين إلا أنا واح شعب هند وجيسنا ما جفت ما أنت واح أنت عجنة عطس يو تحجلين وياك تحجلين عونا أفر بلاد عن قطنا ماركين نجوه الرئيسي أن جرانك إيدانك النفط كل شيء ناوي سقال بلاد مشاروا سنين كمان صاب عند فع جرانك إيدانك النجوى أي أو غيره نجصاب بس وحنوش شيء يا دولة دا إن أي حقوق ده اللي كنت مطي لح بلاده كاملة إن أي سن عرق أنا عرق حقوق دريس كبا فساست لنا أنا قعدنا يا شينك اللي دين بانكو قعدنا وح حقوق أي دولة نصي سمجيران لقام ورقبان مالك الثور جوكت ويرر جوكتابان لصارن ظروفته وحي لوغو كلفتي حواريه لوغو هري اون اول بكم مصروفي كم مصروفي لالمها او شباب شال نغسو رعديي ان ان كلا بحنا رصاص كلا نقول دفاعي ان كنت دفاعنا نفسدنا يا قرنكا ايادو نغا ورقبن مدحدي دولته اوو سريسنا ايلادا وحان او دمهستنا مشاركتنا waxaan ku jahaysan lahay oo la isku gutaga mukeefka lagu dhaxjiro ee gobolka Banaadir qaar ka mid ah ciidamada military ee Soomaaliya ee maanta jid hore ee dagaalka Shabeelaha dhex ka soo baxay ee magaalada Balcad ee gobolkaasi maanta warbaahinta kula hadlay waxay ka waramayeen wixii ku qasbay in ayaga hore ee dagaalka ka soo baxaan maadaama duruufaha dhinaca bixinta mushaaraadka Soomaaliya uu muddo ay soo taagnaayeen si aad maqleysina waxa ay sheegeen in soo joogan waayo sagaal bil isan mushaar qaadan laakiin hadda baahida keentay inay soo baxaan ay tahay in gramkii ay waayeen agagine ku sii jiray waayeen maanta waxa shir jiray oo degdeg qabtay taliyaha ciidamada militaryga Soomaaliya jeneraal Naqarshe waxa uu ciidamadu ku amray inay dib ugu laabtaan goobii ay ka soo baxeen waxa kale uu sheegay inay socoto diiban gelin iyo dib u habeyn ciidanka lagu sameeyo dulqaadna ay muujiyaan taliyaasha iyo saraakiisha ayuu ku amray in ay ka shaqeeyaan sidii ciidankaasi dib ugu laaban lahaayeen howlaha kale ee socda ee diiwaan gelinta ciidamadana loo dadargelin lahaa. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo arimo ku saabsan tirakoobka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummada Soomaalida inaan wax u sheego, ciidanka Soomaaliyeedna wax u sheego, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu abuuray yahay oo loogu talagalay inuu ummada Soomaalida ka badbaadiyo khatar kasta ama gudaha iyo dibadda mid kasta oo noqday oo ujeedada loogu talagalay saas weey shacabiga Soomaalida marka inuu haysto ciidan uu isku halayn karo marka uu u baahan yahay waxa muddooyinkan dambe intii ciidankii hore uu burburay aad iyo aad dowladii soo jiray la isku taxallujiyay in la helo ciidan tirakooban oo nambarkiisa la yaqaano oo muayyana oo mustaqbal loo sameeyo ama xero loo dhiso ama si mataqaano hub loogu godo markasta la ogyahay nambarka tiradiisa intuu leegyahay maadaama sistemkii hore uu burburay iyo wixii jiri jiray ay burbureen waxa dhib noqotay marka sidii tirakoobkii loogu helaa ee loogu helaa saasoo tahay dawladdu waxay go'aansatay markasta ciidanka in miisaaniyadiisu ay sanad walba kor u sii kacdo oo sanad oo sanad ka timi ka sii tare badato taasoo oo ruuxaantii haddaad u qaadid sanadkii 2017-kii ay uga badan tahay aad uga badan tahay miisaanada 2018-ka sidaa daraadeed waxaad xukuumaddu goosatay in la helo ciidanka in la tirakoobo tirakoobkaas oo ama wiir muayyana loogu talagalay in lagu tirakoobo waxaa lagu tirakoobayaa nin kastoo ciidanka xoogga dalka ka Soomaalida ka tirsan meel bay dawladdu ku ogtahay meeshii lagu ogaa in lagu tirakoobo oo uu joogo oo mushaarkiisa iyo xuquuqdiisa uu ku helaa loogu talagalay waxa exception ka ah ama ka madax bannaan intaas ninka jiran ee caafimaadka darada ku maqan ninka unitkaas tababarka uga maqan ninka ku dhaawacmay goobtaas ku jiro iyo ninka fasax sharci ah haysta cidii kale ayada ka maqan goobtii loogu talagalay iyada iskeed u maqan shuruudahana ma buuxiso
marka sidaa daraateed waxaan rabaa nin kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo la diiwaangeliyey iyo mid hadda la diiwaangeli doono intaba inuu ku fakaro inay waajib tahay inuu joogo goobtii dowladda ugu talagashay. Hadduu ka maqan yahay oo shuruudaha aan sheegay usan saddexda qof aan sheegay usan midkood ahayn, fasax sharci usan ku maqnayn, dhimasho unuu ku dhiman, dhaawac uusan jirin, caafimaad xum haysan ama tababar dibadda ku maqnayn, isagaa iska maqan. Ninkaasina ka mid ma noqon doono hadhowtii, maxaa yeelay shuruudda ma buuxiyo. Saraakiisha hogaamisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku amrayay in la fuliyo amarkaas siduu yahay loo fuliyo, lagu adkeeyo askarta inay joogaan, loona sahlo kii aan marin xuquuqdiisa hore in la martiyo markii loo yimaado si loo martiyo si ummadda qaar xuquuqdiisa u helo. Waxaan aad iyo aad runtii aan ugu bogaadinayay dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska prime ministerkaba hawshay iskugu xilsaareen hawshaas si looga dhabayn lahaa oo ummadda Soomaaliyeed u heli lahayd ciidan la og yahay tiradiisa mucayan ah la og yahay laga warqabo si loogu qorsheeyo miisaanada ay u baahan yihiin, hubka ay u baahan yihiin, gaadiidkay u baahan yihiin, xisaastay u baahan yihiin. Haddii kale waxaa dhib ah jaangooyada ciidanka u baahan yihiin xataa lama keeni karo barke noo wax yaqaana mala tirada ay yihiin. Arrintaas waxa weeye arrin aad iyo aad u baahan oo nin kasta oo askarka ciidanka ku jira uu rabo la rabo inuu ku fakaro wadaninimadiisa inuu ku xaqiijiyo war waxaan waa inaan saxannaa. Cid noo saxaysa male, cid noo saxaysa male haddaan annaga saxan. Marka saraakiisha waxaan ku amrayay inay saxaan toosiyaan waajib saaro weeye, waa waxay sarkaal ku yihiin, waa waxa loogu talagalay ujeeddada loogu talagalay kaas waa in la saxo, la toosiyo, loogu talagalay nambar mucayana oo la og yahay oo loo qorsheyn karo wixii xuquuq u baahna ama raashin ha noqoto ama mushaar ha noqoto ama rasaas ha noqoto ama gaadiid ha noqoto waxa la wixii sida loogu qorsheyn waa in la og yahay. Marka arrintaas saraakiisha waa muqadas bay ku tahay inay fuliyaan, waana ku adkaynaya inay fuliyaan waajibna saaro weeye. Ummadda Soomaalida waxay u baahan tahay, markaan runta idiin sheego idinkuna waad ogtihiin, nabad buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la helo nolol, in la helo taliyaha difaaca Soomaaliya waa taliyaha ciidamada difaaca Soomaaliya General Daahir Aadan Cilmi Naqashay, kaasiha oo maanta ciidamadii guduuda iyo tirakoobkooda ka hadlayay.